gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane yusuf xuseen jimcaale madale ayaa uga mahadceliyay gudiga bangiyada soomaaliyeed jawaabta degdeg ah ee ka bixiyeen codsigiisa ah inay gacan ka geystaan dib u dhiska isbitaalka xoogga dalka madaxweynaha hore ee dalka mareykanka donald trump ayaa la filayaa inuu maanta ka soo duulo florida uu yimaado new york halkaasi uu ku wajahayo dacwo dambiyeed السلام الله عليكم رمضان مبارك دمان خيرته نداون ساكو صدوادا حلي تمنتا وركا في نيمي شكال حلي تمنتا وركا في نيمي شكال هدي الله ودل الرالي كنقضو وحيد لسو عسينا نقوم حيدين محمد نورا وحندوكو مغلي دونتان وراري يورب إحنا حيسالي وهاجاك اسكو سو نقد وناكسان قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقة عاصمة مقدشو مدن يوسف جمعالي مداله ايوغا مهد علي قدقا بانكيه دا صوماليه توابتا دك دا قاهي كبحيان عدسيكي سيا هاين كالين وين كجيستان ديبوديسكا اسبتال كوين ادالكا وبين استعين على امور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين وبعد كنتي waxa farxadnaa ah maanta inaan hortaagannahay isbitaalka xoogga oo ma mar aan soo booqday hadda ka hor oo aan soo daba galay dad dhaawac ah oo ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalada aan arkay in baahi badan ay ka jirtay ayaa waxaa isla markaasi warbixin isiiyay agaasimihii isbitaalka kadibna waxaan iri bal isoo tus meelaha dhibka ka jiriyo marka uu geeyay goobihii qalliinka oo qofkii qalliin u baahday ay u gudbinayeen isbitaalo kale annagoo ogsoon duruufta ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka ayaan arrinkaasi markaan arkay annagoo ka jawaabayo baahiyahaas ayaan waxaan u yeeray rag ganacsata ah oo muxsiniin ah ayaan u yeeray waxaan u bandhigay baahidii ka jirtay isbitaalka runtii way ila qaateen wayna soo dhaweeyeen nasiib wanaag maanta waxaan wareejinaynaa saaladii oo ka qurux badan say shalay aheeday iyadoo ka qabow iyadoo ka hagaagsan iyadoo qalabkeedu dhan yahay lagana dalbay dibadda ay ka keeneen kadibna ay ku soo wareejiyeen isbitaalkii arrintaasi waa arrin farxad leh looguna khidmay doono haddii ilaah yiraahdo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidanku waa ciidanka xoogga dalka soomaaliya dalka soomaaliya oo dhanaa iskale dalka soomaaliya oo dhan uu matalaa difaaciisa ilaalintiisa amnigiisa ayuu ka shaqeeyaa waana ku mahadsan yahay waxaa fursad noo ah annagoo la taagan talihii ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo agaasimihii isbitaalkaba inaan maanta ku wareejinno ayagoo ayagana ka sii wakiil ah talihii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo runtii aan ogsoonnahay howlaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka inay yihiin howlo muhiim u ah ummadda soomaaliyeed iyo la dagaalankii kuwii sharwadayaasha ahaa iyo cid kasta oo dalkani carqalad ku abuuri karto ama caqabad ku noqon karto isbitaalkii alaabta waa lagu wareejiyey maantana agaasimihii shalay markaan la sheekaysanayay oo warbixinta isiinayay asoo sidii ka farxad badan oo maanta ka dareen duwan ayaa isgarab taagannah marka waa ku mahadsan tihiin raggii ganacsatada ahaa muxsiniintii akhyaartii ka soo jawaabtay dalabkayni ka jawaabtay waxaan leenahay ilaahay beddel khayr qabahedin siiyo waa sadaqa jaariya ah maxaa yeelay intii qof muslim ah muwaadin ah lagu daaweynaayo ajirkiina idinka waa idiin socdaa cid kastoo dhibaataysan ayaana lagu daaweynayaa cid kastoo dhibaataysanna qaab kastaa loogu kaalmay karaa marka waa mahadsan tihiin mar labaad mar saddexaad waxaana dadka nooga duwnaa doontiin sida aad u dar yeesheen ummaddiinii bulshada inaad u dar yeelaysiin ayaan ilaahay markhaati uu ka yahay waa ku mahadsan tihiin annagana waxaan idin leenahay ilaahay hawshaad haysiin allah idinla garab galo hadii ilaahay inshaallah aadaan idinku mahadcelinaynaa inshaallah waa mahadsan dowladda soomaaliya ayaa gargaar gaarsiisay 200 oo qoys oo danyar ah oo ku nool degmada maxaas ee gobolka hiiraan maanta waxaan joognaa degmada maxaas waxaa lagu afurina 120 qofood 120 qoys oo afura dadkaas si wanaagsan u soo gaaray afurku si wanaagsana ugu qaybinay
dadku 420 qoys ma aheyn laakiin dadku ugu daraayo danyar ka aan soo qornay sida u jeediin laba laaban buu soo sameeyney afur wanaagsan aad iyo aad u mahadsan yihiin gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee federaalku aad u mahadsan yahay rama xasan ma ismaqleyna raashinka waxa idin soo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka wasiirka arrimaha gudaha federaalka gaar ahaan wasiir fiqiga raashinka soo dhiibay afur waayeen macawinaha arki jirtaan ma ahan aad iyo aad u mahadsan yahay waa inuu u duceyno waa inuu mahad celino waxaan wax ka badanna waa ka filayna haduu loo yiraa soomaa hay'adduma siina dawladdiina idisiday raashinka macawinaha ahay ma ahan WFP ma ahan SAF ma ahan waa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waa u mahad celinaynaa 420 qoys gacanta la isla gashana waa ku faraxsannahay waa bil ramadaan wax weynay dadku qabane intaanba ma heli karin wax ka badanna waa ka rajaynaynaa aad iyo aad u mahadsan yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo inta la shaqeeydaba iyo dowladda federaalkaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barnaamijka dowladda soomaaliya ee dhexda loogu talagashay xurnimo ku afur way ku mahadsan tahay 400% burburkii dowladda kadib dowlad soomaaliya oo dadkii macaawin u keenayda waa koob inoo tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe maamulka degmada maadcelinyo soo dhaweynay mudan yihiin waa u mahadcelinay hadda koobaad ilaahay baale talabaadna dowladda dhexe wasaaradda arrimaha gudaha maamulka degmada waa u mahadcelinaynaa 400% xurmo ku afro ku maatiin tan iyo tu ka badan waa ka filaynaa waa 420 qoys degmo ay ku nooshahay 500,000 dad oo ku nool yahay oo 500 qof kun ugu yaraan ah wax ka badan ka filayna ilaa idankiisa ma heli jirin wax gargaar iyo wax dawladda wax ndaama jirin midna arag doona horey gidaal ka xirnaayad ilaahay baa qaaday faradkaas oo ilaahay noo furay marka xabsiga waa laga baxay xurmo ilaahay noo baxay shaa meelshu joogay horey gidaal ka xirnaa waay marka horey gidaal ka xirnaayad horey gidaal ka xirnaa maahan dawladdi Soomaali dadkii isugu gumato ma aawna saydaan joognaa hadda aan saasan joognaa xilli xirnaad oo soo marnay ilaahay baa naga baxay maanta ma joogno shaabo waan iska horeyn anaga ka horeyn raxmaan raxeen barga waa lala ka farxiyay dawladdayna muhiimka oo calan kale ayaa la qoodiday oo badar la siisay oo macaawina la siisay oo awal baahneyn allah baahi tiro dawladdu ha noolaato allah garab siiyo dawladdu kor allah u dhigo diinta kor allah u dhigo bidcada allah laga qabto bidcada allah jibiyo gacan koreyde gacan sareyde allah inaa ku guuleeyo allah inaa subhanahu wa ta'ala diinta kor hogamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa hakiyay dibadbaxyo looga soo horjeedo dawladda. Hogamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa joojiyay dibadbaxyo looga soo horjeeday dawladda oo la qorsheynayay inay dhacaan maanta oo Isniin ah. Isagoo sheegay inuu diyaar u yahay wada xaajood kadib codsi ka yimid madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Kumanaan qof ayaa ku biiray saddex mudaharaad oo 2-7 la soo dhaafay looga soo horjeeday qiimaha sare ee nolosha iyo wax isdaba marin lagu weedeeyay cod bixinta sanadkii hore. Dhammaantood dibadbaxyadaasi waxaa ka dhashay rabshado waxaana ku dhintay tiro dad ah, tiro kale oo aad u badanna waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la bilaabay qaystay qaar ka mid ah goobihii ganacsiga. Odinga ayaa fidnimadii xalay ku dhawaaqay inuu joojiyay isu soo baxa afraad isagoo u jawaabaya Ruto oo soo jeediyay inay abuuraan guddi baarlamaani ah oo labada dhinac ah oo ka shaqeeya walaaca ku saabsan hannaanka doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka oo ku murmay guushii Ruto ee 2022 ayaa sheegay inuu arkay hadalka madaxweynaha mid horumar wanaagsan leh. Waxaanu istaagnaa banaanbaxyada maalinta Isniinta balse si taasi loo sameeyo waxaan rabnaa inaan carabka ku adkayno in xuquuqda isu-imaatinka mudaharaadka codsiga iyo hadalka ay yihiin kuwa bir ah sida uu dhigayo dastuurkeena ayuu yidhi Raila Odinga oo fidnimadii xalay ahayd qabtay shir jaraa'id. Mucaaradku waxa ay dabada ka riixayeen in dib u habeyn lagu sameeyo guddiga doorashada oo ay ku jirto damaanad adag oo ah in madaxweynuhu aanu taageerayaasha ka xidhi karin jidka. Waxaan ku heshiinay in hannaanka baarlamaanka ee dheelitiran oo ay wadajir gudoominayaan labada dhinac ayna taageerayaan khubaro dibadda ka yimid uu sii socdo ayuu yidhi Odinga. Haddii aysan jirinka qaybgal ama jawaab celin macno leh oo ka timid Ruto mudaharaadyadu wax ay mar labaad bilaaban doonaan 7 gudaheed ayuu markale yidhi Odinga. Mr. Odinga ayaa sidoo kale sheegay in mucaaradku ay dawladda ku mashquulin doonaan qiimo qaali ah oo maciishada ah taasi oo kicisay dad badan oo mudaharaadyadii ka qayb qaadanayay 7 la soo dhaafay. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu maanta ka soo duulo Florida oo yimaado New York halkaasi oo ku wajahayo dacwo dambiyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu maanta ka soo duulo Florida oo yimaado New York halkaasi oo ku wajahayo
دعوة دنبيات ترام ايا لغو سوغي دعوة لحريرتا لعاق موسينا هاو سيي قبر ساميسا افلام تا انشاحن بدا كور دورشادي لبادو كون يلحي طبانكا ترام واب مدحوين هورا ومريكانا كيغو هرية دعوة نو عانو كلا وچها ايا تلادة دا هورتاقيا محكمة دا متاتن كدي مركا فرايا سورا لغا قادو حلي آل لوات كي امانكا قرينة دا ترام ايا شاگن وسن دنبيقا قران دونين إذا ku jira daawada ay xeerbeegta ku soo ogtay Trump ayaa wali cadeyn balse waxa la shaacin doona maalinimada talaadada sarkaalka tirsan maxkamada ayaa sheegay in Trump uu maxkamada hor imaan doono talaadada Trump ayaa ka dib ku laaban doona Florida waxaana hadal ka jeedin doona Mar-a-Lago abaaro 18-ka fiidnimo maalinimada talaadada booliska New York ayaa dhamaadkii toddobaadkan bilaabay inay jidgooyoyin ka sameeyaan aaga sarta Trump Tower iyo maxkamada dambiyada ee Manhattan waxaa la filayaa inay halkaasii ka dhacaan dibadbaxyo waxayna booliisku wacad ku mareen inay diyaar u noqon doonaan saraakiisha waxaa la geliyay heegan isla markaana waaxd waxay diyaar u tahay inay u jawaabto sida loogu baahdo waxayna xaqiijin doontaa in qof kasta oo si nabad ah u adeegsado xuquuqdiisa waxaa sidaasi bayaan ku soo saaray waaxda booliiska New York qorintan daawada la soo gin xeerbeegtida ayaa maqashay cadeymo la xiriira lacag $130,000 oo la siiyay Stormy Daniel oo jisha aflaamta ansha xumada intii lagu guda jiray ololihii doorashadii 2016ka Daniel ayaa sheegtay in lacagta loo siiyay inaysan ka hadlin xiriirka ansha xumada ay Trump kula sameeyay hotel Lake Tahoe sanadkii 2006 balse Trump waa u beeniyay warkaasi Trump waa 76 jir ayaa madaxweyne soo noqday 2017ka ilaa 2020ka wuxuuna bishii November bilaabay isku day uu dib ugu laabanayo aqalka cad 2024ka daawada Trump ayaa ka dhalatay baaritaano uu sameeyay xeerilaaliyaha degmada Manhattan Alvin Bragg oo ka tirsan xisbiga Demokraadiga Trump ayaa sheegay inuu san dambi galin waxaana xulufadiisa ay daawadan ugu yeeran kuwa ay siyaasada dabada ka riixayaan waa hagaag intaas waxa nooga waxaan idin ka haynay guud ahaan dalka deegaanka iyo daafaha caalamka warkan waxa idin la socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura intaan warka xiga ku kulmi doono aniga baad shakaalo isku duuban waxaan kaga tagaa sidaasi nabadgelyo Ramadaan Mubarak